بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دتك الصوماليات ولا ليا الملك سوء الجوكتان دمان وحنلاقي أمد المسلمين تاع عالم كأنت بدمان وحنلاقي هاي عيد مبارك وحنسخاس عيد دان عيدك لو فربضن إلهي كبر يا إن أمد الصوماليات نبط يدقنانشي يحسلون إن إلهي وكوغرسي ولا ليا وحنلاقي الله نجا أقبله صومكي يا صلاتي يا قيامكي يقعدك دمان انت بقى الله نغوض اقبله الهينا بريديني يدعينينا الهي هنو اقبله ومد صومالي الملك سو اجوكتو وان هو باني ادي اد سو دعيين دلك يا دتك يا دولدة يا دينة ومد صومالي انت بقى اني سو دعيين وهو با الهي هنو اقبله انت كدب ولا ريال دلكينو دي ودل هيام كجره او صعده او محامكو الهدى او صعده مال مستقبل في عن جيلش إيمان دوننا أي كنا على ذان إن أنا أقعد تجنو أيان مانتا وهل جمينا كلب نوران من يصير وركاه ردي لدي جل حكمة دي أيضا كش قينا نوران ما إنه لكن حرمنا وورنا إنه نجهره وحفي عنا إن نجهران كوا ضب إيمان إن نجد حلان هدي أنا سكابن وربحين ذلك أنا إذا كرسي ورا ليان جودهان حالة ذلك ويا جاكسنتاي dalkuna horay ayuu u socdaa dan soo qaada arimaha amniga iyo dib u xoreynta tabaan dagaal aad iyo aad u ballaaran ayaan la galnay nimanka qawaarishta ee dalkan ku habsaday muddooyinka la soo dhaafay dagaalkuna waa meel in lagu guuleysto goob dagaal in lagu guuleystana waa arrin kale way jirtaa dagaal dheer oo maxaan mustaqbalka iyo ummada Soomaaliyeed hankeeda lagu soo celinayo iyo dawladnimadeeda marka la aadaahay waxaa la gadaya goobo badan oo dagaalkaas la isagoor imaanay waajibaan goobaha dagaalkana qaarna waa lagaaga guuleysanaya qaarna waa ku guuleysanaysa alxamdulillah inta badan waan ku guuleysanay cadawgu dagaalkiisa hadda wuxuu ku soo ururay gaadmo ayuu ku soo ururay dagaal la isagu bareero waa u adkaanay meel kasto ay joogaan gaadmo iyo maxaan koraada qaraxyo iyo waxyaabo dagaal aan aad iyo aad u qumanayna laakiin waa wadna waana ka guuleysanayna daliil waxaana u ah inaan ka guuleysanayno maalinta dagaalka bilaabayna meeshii ay xaaladu sida ahayd iyo maanta sida ay tahay goob dagaal sideedaba waa lagu kala guuleysan karaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayay asxaabadiisii maxaa waay sharafta iyo karaamada lahaa ayaa goobaha dagaalka qaarkood looga guuleysan jiray marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan lagu niyad jibin goob dagaal oo meel hebel la yiraa ayaa muxuu ahay dhibaato ka dhacday inaanu lagu niyad jibin laakiin dadka Soomaaliyeed ay eegaan sawirka guud ee maxaan ku dhahay iyo xaaladda dagaalku uu ku socdo nin gaatamayo iyo nin daba cararayo raadinaya ninka gaatamayo oo dhuumanayaana waxaan daba cararaynaa oo raadinaynaa nin dhuumanayo oo nafti haliga ah oo meelaha ku dhuumanaya ayaan daba cararnaa annaga raadinayna iyaguna ma soo raadinayaan noomana imaalayaan iyo maxaan ku raadahay dad wax la soo tuuray ee jidka dhinciisa bambal la dhiga iyo maxaan ku raadahay wax la mid ah ee dagaalku sugeen walaalayaal dagaalku waa ku guuleysanay inta dhiman waa ku guuleysanayna hadii aan la yiraa maanta ayaan intii hore ka xoog badannahay ka xeelad badannahay ka qalab badannahay kana niyadsannahay waan ka guuleysanayna waa adag tahay duruufo adagaa lagu shaqeeyaa xaalado adag ayaa wiilasheenna ciidamada qalabka sida ka tirsan ay ku shaqeeyaan xaaladahaas adag rag badan oo kumanaan oo dagaal wada galaya in soo cararta iyo in cabsata iyo in dhibaatadu u adkaysan weyda iyo waa ka jirayaan waana la arkayaa laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan iyo guud ahaan ciidamada qalabka sidaay wiilasha jooga waa geesiyaal waa u bareereen qaarkooda laba sano ku dhowaad dhulkii ay tageen inay ku sii socdaan mooga aan dib uga soo noqon annaan soo noqonna ammaan iyo bogaadin ayay mudayihiin waa u duceynaa waana u duceynay ilaahayna waa u baranay in ilaahay guuleeyo ilaahayna insha allahu ducadeena wuu aqbalaya walaalayaal markaan taa intaan uga soo gudbo oo aan u imaado xaaladda siyaasadeed ee dalka meesha ay marayso dalkeennu siyaasadii naga qalloocatay ayaa meeshana keentay waa run in aan siyaasaduna mar walba isqabqabsi iyo kala siyaasadu waa aragti dadkuna ilaahay isku aragti kama dhigan waa kala aragti duwan yihiin laakiin waxa aan ku heshiinay waxay tahay aragtida dadka intiisa badan ay qabaan in mar walba lagu dhaqmo walaalayaal dalkan dowlad dhisidiisa meel ay soo martay waa ay soo martay oo dagaal niman oo hoggaamiye kooxeed yaa dalka ka taliyaan oo dalku kala qoqoban yahay iyo soo marnay
meelan soo marnay dowlad dhis aan dib u bilaawnay oo maxaan ku raadahay hal nin oo nabadoon ah oo dowladeenu go'aanada uu adag uu gaaro 1500 oday oo sharaf leh ayaa noo gaaray xeeray ahayd waa ku soo caan maalin waa ku soo gudubnay waa ka soo gudubnay tartanaan soo gudubnay waa soo gudubnay waa soo gudubnay horaan u sii soconaa dib uma noqon karno walaalayaal meesha aan joogno kuma nagaan karno dhinaca siyaasadda hay-ada siyaasadeed oo aan ku heshiinay shalay ayaan yeelanay nidaam siyaasadeed oo aan ku heshiinayna waa yeelanay maanta waxay taagan tahay hay-adihii aan ku heshiinay ee aan dhisanayna aan ka shaqaysiino yaynaan dhinac marino wada dhinacoodayaana wada ka falanin hay-adaheenni aan dadan usoo wakiilanay usoo dooranay keensanay talada ha gaaraan ayagu aan dhahnay ma gaari karaan ma yeeli karaan ma ka dhici karaan inaan dhahnahay maanta dowmaha in dibha loo noqdo shalay ee maxaan ku irahdaa conventionskii iyo shirarkii iyo wixii shalay noo shaqeeya aan dib ugu noqonno na macquul maaha walaalayaal horaan u soconayna maanta shirweyne qaran waa soo qabsanay dastuur waa kusoo ansaxsanay dastuurkaas waxaan ku qoranay sida oo dastuurka loo sameynayo lafteedan oo loo dib oogis loogu sameynaya aan ku qoranay dadka soomaaliya iyo dalka soomaaliyana kalama sarreeyo kalama bogsoon karo qola inta bulaasho qolana muxuu ahay dhib kuma jirayso waa soo aragnay 30 sano ayaa la arki lahay qola maxaan ku idhaahday boqortooyo dhisata la arki lahay ama jamhuuriyad noqoto caalamka la macaamisho la arki lahay dadka soomaaliyeed oo walaalayaal waa wada guulaysanaynaa waana wada guulaysan karnaa inaan guulaysanana waxay u baahan tahay dhiiranaanay nooga baahan tahay haddaan inta fariyo hebelna ma ogola hebelna kuma ogola hebelna waa cararaya adaan waa soo moodnay maalintii aan xoogga isu maquuninaynay xabadda isku maquuninaynay madaaficda annaga dhexdeena aan isku rideynay sida aniga ila tahay ila quman maaha sida adiga kula qumanna maaha wixii aan ku heshiinay dhexdooda aan ku heshiino baarlamaanaan dhisanay xukuumadaan dhisanay nidaam federaal aan degsanay mararka qaarkood waxaan arkaa waa nasiib darro ayadoo hoggaanka maanta joogaan anigu u oday ugu ahay lagu eedaynaya federaalka kasoo horjeedaan war dalkan yaa federaal ka sameeyey yaa ka dhaqan geliyey dadka soomaaliyeeda federaal ku heshiiyey laakiin yaa ka dhaqan geliyey annagaa ka dhaqan gelinay welina inaan waxaan dhashala dhaqan gelinay maanta difaacno oon horumarino oy qurxoonaadaana rabnaa eed meel lama ah madaxweyne xasan sheekh iyo xukuumaddiisa federaalkii burburinay federaalkii kasoo horjeedaa eed meel lama ah federaalka dowlad ummadda soomaaliyeeda ku heshiisay inay ku heshiiseen annagana waxay ummadda soomaaliyeed ku heshiisay inaan dhaqan gelinaa ban la qaadnay waana dhaqan gelinay maanta hay-adihii federaalka dhisan dowlad goboleedyaan leenahay dhexdooda isdoortay mas-uuliyiin leh nidaamka dowladda dhexe ku xiran laakiin soomaaliya waxay dowlad ku tahay waa dowladda dhexe dowladda dhexe waay waana ku heshiinay dadkuna ahlu maka adra shu-uunhum sooma ahan wixii xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka shu-uuntoodaas ayaa yaqaan kuwa waa beeraley kuwa waa xoolo dhaqato kuwa waa kalluumaysato kuwa waa isku yihiin siday u horumarayaan siday u waxaynayaan ayaga inay taladooda ay haystaan isla ogolaanay waxaa naga dhexeeyo siyaasadda arrimaha dibadda difaaca xuduudaha amniga talada guud ee caalamka lala yeelanayo dadaan u dooranay nidaamaan u dooranay nidaamkaas kaasaan ku soconaynaa dhib ma jiro cid soomaaliya maalin weyta nimaan arka aan dhegeysanaya doodiisa oo dhahaya madaxweyne xasan sheekh wuxuu yidhi hadalkayga inta soo xigtay ninkastoo soomaaliya cararo nin ajnaba u tagay walaalkiisuu ka cararay war walaal taas mugaan waxaan ka wadnay markii la ismadfaceynayay oo dhulka layska qabsanayay oo lays eryayay oo meel la jooga lala ahay maanta miyaan is eryaynaa miyaan hub isu sidanaa miyaan isbarakicinaynaa maya dowladda federaalka soomaaliya hub waxay u sidataa oo keli ah khawaarijta qof soomaali ah maamul soomaali ah ninaa dalka aan goyno cudurdaar ma laha dalka qaar inaan dad kala siino cudurdaar ma laha masaalixda soomaalida iyo danta soomaalida inaan ka hormarino danta ajnabiga inaan ka hormarino cudurdaar ma laha walaalayaal dadka caalamka darisaan soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah halayska ahaan ballanqaadnay soomaali heshiisaan ku baaqaynaa aan wada hadalna aan isu nimaado dowladda federaalka ah aragtideeda waa caddahay miiskay saaran tahay
دولت فدرالكا هي دولت قبلاتي دي انتو دي بدنا سكوت تكنن اركتي دو عضه محاقف وحوق قبي كرا وحن انا جو انسني مايا دوت قبل قبل تما قفكو وحوق قبي كرا رأي قال لويشي اما لا سلك رأي كفي عنو كين كرا لكن ولا لا يالدك ماشي قبضية ماشي قبضية انا قبضنا نارون هدي ولالك ورأي عدلي ما ذو قطب كان سانا ده ذا عنو سان مقب سانا كفي عن هذولا وقطب مال ولا قال حاجة جونيا أم والوقا عنيا أم ولا قال عنيا لكن وحن قبا قفكي وهلا أو ورقبا ورهيال النجو دولة فدرال كي دولة قبل هذا ده هالشيء سيجارين وحيكسون شيء وحيكسون شيء ماشي هل جيني لإيران جيني ماشي مكان جيني وحي أن جيني ولا بدلي وح بدنا وكم يدو ولا بدلي سيدا أنا قام أصور لك نوال لك بدلي ما دبت هاجن ما ديدني لأن ماشي أو جوان كم دم بس تأسكر هذه برلمان كفدر القواعد قروح ذي إيه وناجي برلمان كي أود دوزين مددي إيه دتك سومالية سيدا أو فرصة لوسي أو أونلاين أنت سوكم أو سومالية يقول سو جوابين جودي جودي فرصة ما ذي جودي كل جوتين أنت سوق ولا وذاك دتك سومالية قروح لاس إيه وناج إيه ديمقراطية إيه دتك dadka soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dalku dimuqraadiyadu aadi afarti chapter ugu horeeyay dastuurka waa la ansixiyay wanaagii lagu ansixiyayna dadka soomaaliyeed oo waa arkayeen waana daawanayeen iyo tirada iqaabka nidaamka processka loo maray oo lagu ansixiyay aayada quraana maaha wali fursada ka furan in wax laga sii bedeli karo sida anagu aan soo garanay dawladda federaalka iyo dawlad goboleed muga shireen baarlamaanku waa ka bedelay wax badan uu ka bedelay ma bedeli kartid maxaa u bedeshay iyo miyaa anagu ku dacwoonayna miyaa nala arkay baarlamaanku aan ka madan meesha uu gaaray waa isku raacday ciddii wali wax ka sii qabtana wali waraa ka furan waa laga sii wada hadli karaa nidaamka ogol in laga sii wada hadlo oo biri wax laga bedelo biridab wax laga bedelo wax lagu daro wax laga dhimo dadka soomaalilanka waxaan leeyahay afartaas jabtare la ansixiyey hal dabar ay naga furtay dadka soomaaliya doorasho qof iyo cod ha u diyaar garoobaan doorasho qof iyo cod ha u diyaar garoobaan kuwa xun haddana maanta talada joogo war hana biri aan socdaa iska keen dira maca salaam iska taga dhaha dadka soomaaliyeed oo sheegay ayadoon qof iyo cod ahayn ayaa dadkii loo xil saartay iska taga intana yiraahdeen aan shalay inaan iska tagna maantana inaan iska tagnaan diyaar u nahay dood iyo dacwo ma qabno laakiin dadka soomaaliyeed ballan aan ka qaadnay cid aanay ayagu dooranin inaanay xukumin ballankaasaan qaadnay ballankii aan ku taaganahay aniga madaxweynaha jamhuuriyadda aan u ah hadday tahay dowladda hoose ee degmada meel hebel ku taallo iyo hadday tahay madaxweynaha jamhuuriyadda dadka soomaaliyeed cidday la dhacaan ra'yigeeda inay doortaan reer hebel ku dooran maayaan shahaado weynu sitaa ku dooran maayaan ra'yiga mustaqbaliga ah ee biri oo wax u hagaajinayo oo ku hogaaminayo cidday ku qancaan ha doorteen fursaddaas aan la siiyo hadduu qofkaas ku xumaado biri haddana fursad kaloo isaga bedeli kara waryaanan degdegin orodka maanta oo maanta wax walba maanta samaysmaan amaa waddan soo marnay afar iyo soddon sana noo socoto xilligii dowladdii ay naga burburtay intaas waa soo socon aan waa gaabinay aandhaanu laakiin waa soo socona haddana waa sii socona dadka soomaaliyeed waxaan maanta ciidda muxuu ahay maanta aan ciidaynaa waxaan leeyahay meel kastoo caalamka ay joogaan ha u diyaar garoobaano codkooda ay leeyihiin in ay go-aan ku gaaraan ayaga caliyaa fiican caashaa fiican maryaraa kasii fiican jaamacaa kasii fiican calisoobaa ka fiican inay yidhaahdaan go-aan ha gaaraan siyaasadda suuqay leedahay badeecada suuqaas la keenana waa ra'yi siyaasadeed ciddii ra'yi siyaasadeed fiicanta soomaaliya doorta cidday doonta ha ahaato doorta kuwo badan iyo kuwo laga badan yahay waxay ahaanayeen ha la doorto ninkii ra'yi siyaasadeed waa ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalka qurxinayo haddii alla yidhaahdo wax ku dooro taas markaan muxuu ahay walaalayaal aan intaas uga baxo oo aan usoo laabto ilaalinta madax banaanida dalka dowladda aan saas u qaabaynayno oon habaynayno waxay tahay inay gobnimada dalkan inay ilaaliso kama geli karno wada xaajood iyo compromise madax banaanideenna dal inaan nahay dowlad inaan leenahay caalamku inuuna aqoonsan yahay meeshaas soomaaliya la yidhaahdo oo geeska afrika ku taalla inaan degannahay oon xuduuda leenahay bad iyo beri iyo maxaan ku yidhahdaa iyo hawo intaba inaan xuduuda leenahay
xuduudahayna dhexdeysa aan ku qorxoraano ama aan isku qabsan dhexdeeda inaan ku dhowrsoonahay oon sharaf iyo karaami iyo cizi aan ku leeyahay ma ka gelayno muxuu ahaay tanazul ma ka samaynayna taas ciddi dalkan horeyna waa u ballan qaadnay waana muujinay waa xaqiijinay inaanan taa ka dalka ka mid a inay baxda inaanan ogolayn mana ogolaanaynan haddana mana ogolaan dadka soomaaliyeedna ma ogola ayagaanan wakiil uga nahay in aanan taaka dalka ka mid a inaan la bixinin dadka soomaaliyaan wakiil ugu nahay ayagaa manday noo siiyey ayagaa noo wakiishay ayagaan ugu dhaarnay kutubka qur-aan kariimka ah halhayska soomaaliya soomaali baa leh ahaa boqolkiiba boqol sax ah macaamilka adduunyada siday u macaamisho waa macaamilaynaa adduunyada siday u macaamisho cid keligeed meel degan ma jirto dunidaas muxuu ahaay carre edegta noqotaan ka mid nahay waa macaamilaynaa laakiin xeerar caalami oo lagu heshiiyey iyo damasaalixdeenna waxay ku jirtaan dunida kula macaamilaynaa maslaxad dad kale leeyahay sideedaba kulama macaamilaynaa annaga dunida dadka kale maslaxadooda ma diidanin laakiin waa ina maslaxadeenna ay ku jirtaa laakiin ma annagoon maslaxadi waxba lahayn cid kale maslaxadeedan dusha iska soo saaranayna iyo maslaxad artificial oon jirin oo been ah soomaaliya intaasna way ka weyn tahay wayna ka goobantaha goobaan nahay xoraan nahay dalkeenna waa midaysan yahay qaanuun iyo nidaam iyo shuruucaan ku midaysannahaan leenahay ma ka tanasulayno dhulkeenna taaka ka mid a ma ogolin waxaan rabaa intaas kadib inaan usoo noqdo dalka aan dariska nahay etoobiya la yihahda etoobiya annaga lama darirsanin caalamka iyo ummadda soomaaliyeed iyo caalamkan waxaan u sheegaynaa etoobiya lama darirsanin iyadaa nala dirirsan etoobiya ayadaa nala dirirsan intaan dhaqaaqno dhulka etoobiyaan dhul goosanayna maanaan dhihin intaan dhaqaaqno dowladda etoobiya ma aqoonsanine gobol hebeland muxuu ahay la macaamilaynaa maanaan dhihin etoobiya ayadaa nala dirirsan weliba in badanna waa ku celina haddana ku celinaa ethoobiya waxaan leenaha walaalayaal darisaan nahay weligeenna waa ahaan doonnaa hal choice ama xulasho khiyaar hal xabbaan leenaha nabad inaan ku wada noolaano daris wanaagsan inaan isu noqonno waxa maslaxadda a naga dhexeeyo inaan ka wada shaqaysanno oo aan wada maslaxaysanno masaalix badan ethoobiyan dan u ah annagana dan noo ahaan leenahay war aan isku geysanno maslaxad aan wada lahaano laakiin masaalixda ku wada lahaa mayno yacni annaga muxuu ahay tanasul dhulkeenna iyo dalkeenna iyo sovereigntigeenna iyo midnimadeenna iyo madax banaanideenna maslaxadna kama jirto meeshaas caalamka waxaan u sheegaynaa etoobiya col lama ihin ayadaa col nala ah etoobiya dalkeeda iyo madax banaanideeda iyo gobnimadeeda uma socono ayadaa teenna u socoto mana ka ogolaanayno ma ka ogolaanayno wax kasta hadday dhacaan ma ka ogolaanayno waa idinka askar badannahay waa dhihi karaan waa soo duulaynaa waa dhihi karaan waa soo duuli karaan laakiin ma ogolaanayno ma ogolaanayno waqtigeena isaga dhuminin taariikhdii horeo dhibka badnaadoon ka soo gudubnay yaanan dib ugu noqonin yaanan u horseedin ummadaheenna xanuun iyo dhibaato iyo yaanan u horseedin aan caqliga ha soo dego waa ku diiday ladaa etoobiya haddayna diiday annagana waa diidnay ma ka yeelayno marka waxaan leenahay etoobiya caqliga ha usoo noqdo madaxda etoobiya inaan wada hadalnaanan diidanayn inaan heshiinaanan diidanayn inaan wax wada lahaanaanan diidanayn inaan masaalix isdhaafsanaanan diidanayn laakiin dhulkeenna waa diidannahay in la qaato gobnimadeenna waa diidannahay in la waxeeyo faragelin siyaasadeed ma ogolin waxba ma u talayso ha ka soo noqdaana waddadaas waa kula talinaynaa shalana waa kula talinay maantana dowladda etoobiya kula talinaa meesha aad waddada meeshaad usii jeedaan wadda idinkama jirto ka soo noqda waddada saxda meesha jirtana waad garanaysaane muxuu ahay kusoo hagaaga oo maxaan ku irahda ku imaada ayaan leenahay intaa kadib dalka soomaaliya walaalayaal dal potential a waay sanadaha soo socdana wax badanaan gaarinaa wixii horan soo marnay wanaag badanaan soo marnay labadii sano lasoo dhaafay dalkan wax badan oo aanan labaatankii sano ama soddonkii sano lasoo dhaafay aan u qabsoomay wax badan oo muddo uu kusoo jiray oo qabyo ka ahaa ayuu kusoo guulaystay inuu dhammaystiro qabyo kalaan bilaabay mid kajtana yaanu naga qabyoobin asagana
نمك هاس خوارج تاء ما أنت ما أنو وناكسن أو بركيسن واي فرصة كلام سيرنا على ناي وصار نقض أمدينا كو أجنبي جاي إذا كجرا وحنا جمر الحيان وحبي إسلام ملهين وحنا جمر الحيان ملا كو إن الصومالي ده أي ولا شيء نية صار نقضه دل كانت وحكلي ذين دت كانت لي ذين دل كلام ملي هذين دت كلام ملي هذين وصار نقضه دت كين دل كين إن إذا سوى أكتين كو شرع إذا كمل أهجره إيه إن كصار نقضه دل كمسؤولين كيين أمن المسؤولين كيين واحد إن لدغ على ما يمانتي كمديين أو إن تقلوا عن تيني أركان قلوا عك صار نقض ولا ليال قلوا عك صار نقض حمان كلا اللي ما قبوا واحد كوك الدوان أنا وانتس دل يدات يدين يدولة أن لين هاي نرسو أخبار نرسو قال حرداس حرداس أبو جنة نرسو دغ نبضت إيه أمان إيه وناك إيه محو أي واحد كوي الإنسان وحبذا السر أهان إذا من نعم كون الصومالي ذا هو واحد بإنسان ماله قول الصومالي هذا تين واحد لا ينسان أو دين إنسان أو دين كود أضاد إنسان وأبري هذا ولا لهنا كون إذا داري كون إذا لا ده شيء كون محن كون هذا عد استا صبر بارتين سكرتين واي وصو لابت دلكين إذا تين رأي في عن الصوبنا وصو لابت أيان لنا أنت أسكتب دلك الصومالي ورقاقي وحقو كل دقائقنا أجوله أن سو قارني واحد. تذكر الصومالي ذو حليه. نمان هل مالين لحين ورشباب كدلك على قكعي ورخوارج تترك على قدول قاضو ورعدو قانسك قبرنا مالين نمان أفكي سؤالك سو بعيد. حق ملاه إنا إن لا دنيستو. حق إذا كو ملاه إنا دنيستان. حقنا إذا كو ملاه إنا محوه رأي جساس. قالوا عرض رأي قالوا عوامد كأن ديننا وديجين أداديو هنا إيه برادية ودت كيدو صار دارتين له أيام نص ورنا نمو قطه أي إذا سان هيكسرينا وأنا جارينا دي الليرة سوماليا ودل غنية أو وحول بقى وما ذي لا ذا هيله marka laga yimaado inaan hal umadnaa isku afno isku diina isku maaysala barwaaqada kale bar iyo beer iyo bad intaba ganiya ilaahay naga dhigay dabeecadii aan ku istifisalayno uga faa'iideysanahay bas iyo sidii iyo weelkii aan yaambadii aan ku qodan lahayn khayraadkaas bas inaan isla garano isla tumano isla qaadano isla qabsano waay waxaan u baahanahay markale dadka Soomaalida waxa la ciid mubaarak عيدان عيدا كلو بدنه برواقو يا نبط يا دولة ديما كوكارا. آيكم ورحمة الله وبركاته.